Shirka madaxda Soomaalida ayaa maanta galay maalintii labaad iyada oo madaxda ka qayb galaysana ay muujinayaan tanaasul si looga fogaado fashil ku yimaada mar kale shirka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Maalintii sii labaad ayuu galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib markii uu shalay si rasmi ah uu uga furmay xaruntii hore ee ciidamada cirka ee Fisiyooni. Shirkan oo uu dah furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ah mid xasaasi ah oo indhaha lagu wadaayo, waxa uuna ku bilowday jawi wanaagsan iyada oona ay ka qayb galayaan dhammaan hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa ismariwaaga ka tagan arrimaha doorashooyinka dalka si loo helo xalka madambees ah. Waxa uuna dhammaystir u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee Muqdisho. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxdu ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan, mana jirta ilaa iyo haatan shuruud ama caqabad shirkan soo food saartay. Sidoo kale madaxda qaar ayaa ka tanaasulay qodobadii la isku hayay ee sabab u ahaa in lagu kala tago shirarkii kan ka horreeyey. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo iyadu soo qaban qaabisay shirweynahan ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in isfaham buuxa laga gaari doono arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in la soo koobo qodobada muhiimka ah ay madaxdu ay ka xaajoonayaan intii suurtagal ah si xalgagaaristoodu ay u fududaato. Iyada oo maanka lagu hayo isu tanaasul, isqancin iyo walaalnimo, waxay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo in dalka uu aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta, ayuu yiri Macallimo. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ayaa soo dhaweeyey shirka galay maalintii si labaad. Sidoo kale danayaasha Soomaalida ayaa ugu baaqay dhinacyada in shirkan ay isku fahmaan si xilli dhow dalka ay ugu dhacdo doorasho wadar ogol ah. Waxay madaxdu ay ka dalbadeen inay ilaaliyaan wax walba oo keeni kara ama dhaawici kara shirka socda. Soomaaliya ayaa waxa weli ka jirta xaalad ka dhalatay isjijiidkii arrimaha doorashooyinka, waxaase haatan rajo wanaagsan laga qabaa in shirka ka socda Fisiyooni la isku fahmo go'aan ka madambees aan la gaaro si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee xilligan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay u diyaar garowday sugidda amniga goobaha ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga doorashada iyo sugideeda. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka inay dhacdo, taasi oo aan weli heshiis laga gaarin isla markaana uu socdo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa. Arrimaha uu muranka ka taagan yahay, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay'adaha amniga iyo taliska ciidanka ay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada, isagoo xusay inuusan walwal badan ka jirin arrimaha amniga ee ku aadan dhanka doorashada. Wasiir Xundube ayaa tilmaamay in haatan ay sugayaan oo keliya in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uga socdo Muqdisho heshiis lagu gaaro. Waa amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Waxay markii hore la isku hayay siyaasadda ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga maraya waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay maraysaa kalsooni guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeed dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waa arrintiisu. Hadda marka aad madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay-adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha waliba amniga shaqada ku leh oo wasaaradda amniga ku ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtana iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa isarkeen, waana isarki doonaan. Marka hadda maanta walwal badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, taliyaasada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo, ayay sugayeen qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka waxay fulayaan haddii maanta la yiraahdo shirka waa lagu heshiiyey oo biriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayeen qorshahooda. Shacabka guuluu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, wuxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii oo asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabaddiisa ka shaqeynayay. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo shalay ka furmo Muqdisho ayna ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Abdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la kulmay madaxda AMISOM iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha midowga Afrika Ambassador Francesca Madeira oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee howlgalka AMISOM. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Abdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas'uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Ambassador Francesca Madeira ayaa tilmaamay inay door fiican ka qaadan doonaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxda Soomaalida, kuwaas oo ay kaga wada hadlayaan sidii dalka uu aadi lahaa doorasho. Markaan aan eegno wararka gobolka Galgaduud, galmudug ayaa bilowday hubka dhigis lagu sameynayo milishiyaadka hubeysan oo ku sugan degmada Caabudwaaq. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray. Kulan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku dhaxmaray mas'uuliyiin ka socotay galmudug, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amaanka dowladda federaalka ee ka hawlgala deegaanka ka tirsan galmudug, waxgaradka magaalada Caabudwaaq ayaa looga hadlay amaanka magaalada iyo sida wax looga qaban lahaa dad dalal ku salaysan aan uga qayb ka geystay deegaanka ka tirsan magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka dhexmaray mas'uuliyiinta ka socotay galmudug, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amaanka dowladda federaalka, waxgaradka magaalada ayaa la soo afgartay in hubdhigis laga sameeyo gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud si wax loogu qabto dilal aan uga qabil ku salaysan oo tiro dhowr jeer ka dhacay gudaha magaalada iyo deegaanada ku teysan. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in galmudug ay waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka bilowday hubdhigis lagu sameeyay dadka shacabka si wax loogu qabto xaalad amaan xumey ama mid la soo dhaafay la soo diray deegaanka ka tirsan galmudug, isla markaasna ciidamada amaanka dowladda federaalka howlgal hubdhigis ay ka wadaan Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Bulshada waxaan ku wargelinayaa maadaama wadahadal guurtiga maamulka lamaha amniga ay isku waafaqeen sidii loogu halgali lahaa degmada Caabudwaaq ayadoo la kaabayo laamaha amniga sidii loo garab istaagi lahaa, hormuudna loogu noqon lahaa. Bulshadu waxaan u sheegayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan, laamaha amniga, gaar ahaan dhalinyarada inay si buuxda ula shaqeeyaan. Waxaa la caadaystay in gacan ku dhiglo oo bila sabab qof ku dilay fakado ay dhacday kow iyo labo aynasan dhici doonin degmada xeendaabkeeda la adkeyn doono, iyadoo loo dhan yahay oo dokumenti ballaaran loo saxiixay laamaha amniga, ciddii u hoggaansan weydo waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan, iyadoo loo dhan yahay cid walba oo amirtaas qaadan weydo waxaa la ogaanayaa in amniga ay ku tahay lid, waxaana howlgalku uu ka bilaabanayaa hubka bila sharciga ah ee deegaanka lala marayo. Dadka u dulqaatay ama damiirka u yeeshay inay dariiqa xiraan ayaguna waa laga howlgeli doonaa, waxay la mid yihiin hubka bila sharciga ah, sababtoo tahay bilicda magaalada iyo hubka bila sharciga ah waxaa laga shaqeynaya koowaad wey. Waxaa xigo nadaafadda oo magaalada aad u liidato iyo nawaaxigeeda, iyadana in gacan ballaaran laga geysan doono lagana shaqeyn doono laamaha amniga qorshaha ay ka howlgalayaan ay kow ka tahay. Dariiqyada la iscaadaystay guri walba hortiisa in la xiro, dariiqa in la cariiriyo waa la furi doonaa jidadka in badan. Maamulka galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya hubdhigis lagu sameeyay deegaanka ka tirsan galmudug oo maamila soo dhaafay ka dhacayaan dilal ku salaysan aan uga qabiil. Xasan Axmed Maxamed Riidi kulmay Cadaado. Mahadsanid Xasan. Taliyaha ciidanka booliska degmada Walaweyn ayaa sheegay in la kala qaaday ciidamo shalay ku dagaalamay gudaha degmadaasi. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan shabeellada hoose ka soo diray. Ayadoo shalay degmada Walaweyn uu ka dhacay dagaal culus kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaa haatan waxay tahay degmada mid degan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Walaweyn ee shabeellada hoose oo la hadlay shacabka degmada Walaweyn ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada, sheegayna in markaasi labada dhinac ay kala qaadeen islamarkaana ay aqbali doonin xabad dambe inay ka dhacdo degmada gudaheeda, sheegayna inay ka go'an tahay tallaabo inay ka qaadaan qof kasta oo dadka shacabka ka dul rida
degmada xabad sharci darro sida uu yiri taliyaha saliga booliska degmada Walloweyn shaqaaqada yareed ee ka dhacday degmada oo hadda aan hoggaan kala galnay labada dhinac oo siistay ayna naga balan qaaday in xabad rabo inay dhici doonin waxa ku maasa arrintaas shacabka oo ka jiif waayay arrintaas dhalinyaradii shacabka awal waxa isku ma soo harin degmadii oo garab weyn aan ka helnay aan kala dhexgalnay oo haddana naga war hadalkii naga qaateen in ayna xabad danba dhici doonin ayna naga aqbaleen taliyihii daraawiishta oo garabkayga taalo ila socday marka arrintaas insha allah waxaan rajaynaynaa inay xabad danba ayna degmadan ka dhici doonin shacabka xabad way soo arkeen way ku soo gurteen ma aha in haddana maanta loogu daro korkood lagu dagaalamo shacabka anaan ma yeelayn mana yeeli doono in shacabka degmada Walloweyn korkiis xabad dabda ay ka dhacdo ama lagu dagaalamo si kastoo yaataba xaaladda guud ee degmada Walloweyn ayaa haatan waxa ay tahay mid degan waxaan la ogeyn sida uu ku dambeyn doono hadalka taliska booliska ah oo uu sheegay in markaasi ay kala qaadeen labadii ciidan ee ku dagaalamay degmada Walloweyn maadaama tiro dhowr jeer ah horey loo kala qaaday waana la dhexdhigay taasi oo aan wax miridhal ah laga helin maadaama shalay ay ugu dambeysay dagaal uu dhexmaray Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal shabakadda wararka kulmiye gobolka Shabeelle Hoose ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka ka tirsan bariga gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ino soo diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qayb ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab maamulayeen howlgalka ciidamada dawladda Soomaaliya qaybta 72aad ee ka sameeyeen qayb ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku gaareen tuulooyin hoostaga deegaanka Qoordheere oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana inta badan ay la wareegeen tuulooyinkaas oo hore u arimayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab saraakiil ku sugan degmada Raagacale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii sheegay in howlgalkan lagu gol leeyahay sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab qayb ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe tani markii howlgalka ay ka bilaabeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaanka hoostaga degmada Raagacale iyo degmada Jowaar ciidamada dawladda Soomaaliya wadaan wili dhaqdhaqaaqyo ciidan kaasoo ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.